isuduwaha hay'adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka ee gobolka Saraar Deeq Saliban Axmed ayaa soo kormeeray qaar ka mid ah kamamka barakacyaasha ee magaalada Caynaba waxana sidoo kale uu soo indheeyay guryo cusub oo laga hirgelinayo labada kaam ee barakacyaasha magaalada Caynaba kuwaas oo dhawaan u dhagax dhigay gudoomiyaha hay'adda barakacyaasha ee qaxoontiga qaranka Cabdikariin Axmed Maxamed Xanif samarkaasna loo dhisaayo dadka danyarta ah ee ku jira labadaasi kaam isuduwaha hay'adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka ee gobolka Saraar Deeq Saliban Axmed waxa uu sheegay in guryahaasi haatan ay dhamaad yihiin sidoo kale maalmaha soo socda si rasmi ah xariga looga jiri doono furitaanka guryahani maanta ay bishu tahay 72 waxaanu soo kormeernay guryihii loo dhagax dhigay labada kaamee Caynaba ee uu dhagax dhigay gudoomiyaha hay'adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo kaashanaya hay'adda SOS iyo hay'adda Taakulo taas oo 12 guri iyo 17 suuli laga sameeyay kaamka wadaamugu kaamka Caynaba iyo labada kaamee Caynaba kaambi iyo kaamee guryahaasi way dhamaadeen waxaana lagu jiraa xalxaalkii markaa kadib baa lagu wareejinayaa dadkii iska lahaa marka qandaraaska wax dhisaya uu dhameeyo kontraktorka markuu dhameeyo guryaha ayaa la wareegaysaa hay'adahii dibadda hay'adda dawladda la wareegaysaa dadkii ayay ku wareejinaysaa guryahaasi si wanaagsan bay u socdaan si wanaagsan qaybna way dhammaatay qaybna way socotaa qaybna way dhammaatay qaybna way socotaa si wanaagsan baanay u socotaa markaa kadib ay dhammaadaan 17 suuli iyo 10 guriba ayaa dadkii lahaa lagu wareejinayaa ee ay hay'adaha kala wareegto dawladdu waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa gudoomiyaha hay'adda qaxoontiga iyo barakacyaasha oo hawsha ka soo shaqeeyay markii hore markii dambana keenay isagu siday dadka faraha badan leh ee baahiyuhu jiraana waxa weeyaan waa loo maqan yahay dadka waa loo maqan yahay waana loo shaqaynayaa waxaan leenahay dadkuna aad iyo aad baan ugu mahadcelinaa kaamka xaaladooduna waxa weeye warbixintoodii xaaladooduna waanu ka warbixinay waxna waa la siiyey waxna waa lagu maqan yahay kormeerkaygu intaasu daaranaa inaanu guryaha soo eegno oo soo kormeerno oo waxa weeye inay guryihii halkay marayaan soo eegno oo jeegno ayay u daaranaa kormeerkayagu suucana waanu soo kormeernay dadkuna si wanaagsan bay ugu soo dhaweeyeen mahadcelinayaan dadkana waa loo maqan yahay waxa weeyaan wixii waana soo kordhayaan intaa in ka badanna waa sugaynaa insha allahu tacaala sidoo kale qaar ka mid ah dadka danyarta ah ee loo dhisay guryahaasi ayaa ka mahadnaqay guryahaasi loo dhisay waxayna hay'adda barakacyaasha qaxoontiga qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland uga mahadnaqeen guryahaasi loo dhisay bismillaahi raxmaani raxiim anigoo ka mid ah dadka guryaha loo dhisay hay'adda qaxoontiga ee barakacyaasha waxaan dadka ay u dhiseen ayaanu ka mid nahay waxaanan u mahadnaqaynaa boqolkiiba boqol waa u mahadcelinaynaa idinka iyo wixii sameeyay iyo wixii na siiyay iyo wixii noo sameeyayba guryana way noo dhammaadeen waxaan u mahadnaqayaa gudoomiye Xanif isuduwaha deeqi barakacyaasha iyo cid kasta oo nala kalkaalisay oo nagu soo sintay oo nala qabatayba alxamdulilah walaale dawaydikaaya arka waa foosiye maxamed axmed liibaan doo barakaca kaan barwaaqoda ka tirsan guryihiida si fiican waa laygu dhisay alxamdulilah waa adigaa arkaya waa hortaaganahay waa barakacyaasha waa ay dhammaadeen dowladda iyo waxa dee nagada mas-uulka ah ba ilaahay baa dee naga mas-uule hay-adda barakacyaasha ee qaxoontiga ku saabsan waa u mahadnaqay alxamdulillah anigoo foormaankii guryahan dhisayay shaqada way dhammaatay xaalxaalkii u dambeeyey baan wadnaa marka haa dadka waxaan ku wareejin doonaa toddobaadka bacdi haddii alla ka dhigo way naga dhanyihin xagga anaga isguduwaha waxaan uga mahadnaqayaa kiisa iyo soo booqashadiisaba jaamac boodacde warbaahinta qaranka Soomaaliland Caynaba.